tagtaan waxa weeyaan gabadh ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Magaransaa, gobolka Togdheer caasimadiisa magaalada aan dhahda Burco, oo Magaransaa ay sheegtay inay jacayl waaliya u qabto wiilka dhalinyarada ay goolasha badan Soomaaliya u dhaliyay ama u horseeday guusha inay koobka qaadato Soomaaliya. Gabadhan waxay ku sugan tahay magaalada Burco. Telefishin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kusoo duwan Jaafarka joogtaan markii maqal cusub soo dhawaa saaxiibyaal. Markii dugu horeysay soo wartanaday tahay waxaan ka codsanay daawada maqalkan aad like saarto bogana Facebook Cabdisaal Maxamed dadku cusub tina subscribe iyo like iyo share tuna isku darto aad iyo aad uga mahadsan saaxiibada ku mahadsan tina joogtaan kini kum daashina hadoon joog daawada maasan dadka cusub tina ka codsanay daawada inaan maqalkan like la dhaafin YouTube kana subscribe la saarto aad iyo aad uga mahadsan saaxiibada idin maad leeyahay kuma hadalay maad intee ugu baraarad inaan ku filo ugu mahadaliyo ayaa saaxiibada ku mahadaliya soo dhawaada saaxiibyaal asxaab badan oo nagu soo birtay ama gadaal nooga timi ayaa jirta saaxiibyaal hadlay haddii aad garan saaxiibtaada subta hor markii hore joogaa kula daawada soo dhow way hay maanta laba nin isma saaxiibyaal idin wadaa mid wax weeyaan sawirka halka arinta waa gabadhan yar oo joogta magaalada Burco oo sheegtay inay jeceshahay ama inay aad ugu halowday meel ugu halowday garan saaxiib wiilka dhalinyarada garan saaxiib ka ciyaaray Soomaaliya ee goolasha badan dhaliyay magaraas cabdixaafid lagu magacaabo oo maanta baraha bulshada si aada ama aalada facebook si aada u haysta iyo sidoo kale xogta kale labaadan idin wada saaxiibyaal waxa weeyaan xog kale oo ku saabsan bal magaraas ay halkee ay wax ku dambeeyayse u soo xabtiyay saaxiibyaal ugu horrentii bal daawada waxaan ka codsanay horta ugu horrentii muuqaalkan aad like saarto magaraas youtube kanaad subscribe saarto soo dhawaada saaxiibyaal muuqaalka dad moor badan like oo la dhacdaan waxaan noqonayaa muuqaalkii ugu daawashada badnaaba noqonaya saaxiibyaal madfahantan soo maaha aad iyo aad saaxiibyaal balgorantii horta saaxiibyaal gabadh halkaas oo kale ku aragtaan waxa weeyaan gabadh ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Magaransaa gobolka Togdheer caasimadiisa magaalada aan dhahda Burco oo Magaransaa ay sheegtay inay jacayl waaliya u qabto wiilka dhalinyarada ay goolasha badan Soomaaliya u dhaliyay ama u horseeday guusha inay koobka qaadato Soomaaliya. Gabadhan waxay ku sugan tahay magaalada Burco. Telefishinka hoonkii wala wareystay xaaladda oo wareysay toosa ama si toosa Magaransaa ula hadlay ayaa Magaransaa ay baraha bulshada kusoo baxay gabadhan dhalinyarada inay jacayl waaliya u qabto wiilka dhalinyarada kadibna ay faamilikeeda weydiisanayso in lagu daro wiilka dhalinyarada ay kuusha balaaran soo hoyay dadka afka Soomaaliya qaadla waad fahanteen soo maaha si kastaa hataba taa halkaan kaga nimaada saaxiibyaal taas waxa weeye mawduuc Magaransaa ku saabsan Magaransaa ay arrinkaas gabadhan dhalinyarada magaxeeda iyo Magaransaa ay halka ku nooshay intuu waxay sheegtay inay joogtay magaalada Burco ee caasimadda Soomaaliland caasimad ku-xigeenta Soomaaliland aan dhahday ay joogtaa waxaana doonaysaa in Magaransaa ay yaa waad fahanteen soo maaha marka hala codsiga tubilka dhalinyarada haddii uu gaadhay hala gaarsiiyo oo waxaan leeyahay saaxiibyaal ha looga dhameeyo dadku way isku dirsadayay dowladdii qabitoona maxali haddii magaalada dhalinyarada jeclaatay ee saaxiibyaal hala gaarsiiyo oo loo sii gudbiyo way hay hadaba dhalinyaradan oo shayta koob ku guuleysatay ayaa madax kale gedisan oo Soomaalida usoo hambalyeen dhammaantood dadka maamulka ka ama madaxda ka Soomaaliya oo usoo hambalyeyey koobkan ayaa waxa uga dhigan yahay saaxiibyaal sidoo kale in yahay koob nimo weyn ugu lahaa dadka af Soomaali ku hadla wase iyagu sheegeen amase iyagu yidhaahdeen si kastaa taba gabadhan dhalinyarada ee magaalada Burco joogta iyo gabdho kale oo badan oo Soomaalida iyaguna Magaransaa dhulka Soomaalida jooga ayaa jira oo iyaguna Magaransaa wiilka dhalinyarada si guuri ama si gaara u sii rabay waad fahanteen soo maaha si kastaa taba saaxiibyaal wiilasha dhalinyarada sheegta koobka qaaday ayaa noqonaya wiilal marka ugu horreeyay koob usoo hoyo dhulka Soomaaliya ama Soomaaliya kuunkana ama koob kusoo dejiyo dhul Soomaalida ay degan tahay waad fahanteen soo maaha si kastaa taba muuqaalka ma saaxiibyaal jaalasa yara gaaban in laadka usii dheer lawadagooda soo bandhigay ee saaxiibyaal aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan jeclay saaxiibyaal taas kale soo bandhigo bye bye inshaa allah.